jilaaga caanka ee Bollywood Sanjay waxa uu dawladda Imaaraatka Carabta uga mahad celiyay inay siiyeen dalku galka dahabiga ah jilaaga ayaa bogiisa bulshada ku baahiyay sawirro muujinaya arintaasi iyo mahad celin isagoo gacanta ku haysta baasaboorka oo ku dhagan yahay fiisaha la siiyay waxa sharaf u ah dalku galka dahabiga ee Imaaraatka oo uu soo gaarsiiyay taliyaha guud ee sarreeya gaas Maxamed Albarri iyo agaasimaha guud ee GDRF ee Dubai ayaa uu ku yiri fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter Sanjay waxa uu hadda ka mid yahay dadka caanka ee haysta fiisaha dahabiga ee Imaaraatka waxa hore loo siiyay ciyaaryahanka kubadda cagta caanka ee Rolandino iyo dad kale oo badan sida uu qoray wargeyska Indian Express madaxweyne ku xigeenka ra'iisul wasaaraha Imaaraatka iyo boqorka Dubai Sheikh Maxamed bin Rashid Al Maktoum waxa ay fasaxeen 10 sano oo fiisa dahabi oo la siinayo xirfadlayaashaas waxa ay doonayaan inay soo dhaweystaan dadka xirfadaha leh iyo kuwa fikirka wanaagsan si dalkooda ay uga wiyaanu si horumaro qofka hela fiisahan waxa uu 10 sano ku noolaan karaa Imaaraatka waxana aqoonsasho u tahay arinta qofkaasi uu ku soo korin karo Imaaraatka si gaar ah arrimaha horumarka keeni kara sida dhaqanka iyo madadaalada haddaba maxaa laga faa'iideeyaa fiisahan dahabiga Imaaraatka fiisahan waxa uu fursad deganaansho siinaya dad kale xirfadaha soo socda maalgashiyada dadka hibada u leh ganacsiga dad kale xirfadaha cajiibka sida barayaasha dhaqaatiirta iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha sayniska sidoo kale ardayda aadka ugu wanaagsan ayaa fiisahan heli kara ujeedada ugu weyn ee Imaaraatku arrintan u samaynayo وإن قف كستو دونا ينو وحونا أكسن كسو كريو عدينا اللي ما دلسينا يو فيساها دهبيقا سوسن قف كسوغو والولندنك الشرعيقا دو شقيسانا يو sida ay dawladda Imaaraatka sheegtay dadka daneynaya in fiisaha dahabiga ee Imaaraatka ay dalbadaan waxay mari karaan bogogga internetka ee maamulka federaalka ee qaabilsan aqoonsiga iyo muwaadinimada sidoo kale waxa uu qofku dalban karaa waxda deegaameynta iyo arrimaha dibadda GDRFA laanta ICA waaqadka internetka oo kaliya balse GDRFA waxa laga xiriiri karaa dhanka internetka toosna waa loo booqan karaa xafiisyadooda ganacsatada doonaysa inay shaqadooda iyo sidoo kale ganacsigooda u wareejiyaan Imaaraatka way dalban karaan fiiso iyo sidoo kale deganaansho sansanna iyagoo maraya barnaamijka fiisaha dahabiga ah Shaafi Cabdi Maxamed Bulsho TV Hargeysa oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 tayo waa telesom qoonmaal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam iyo fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1 eber